maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warramay xaaladda dadkii ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Jaale halkaas oo ay ku sugan yihiin dhammaan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo ay ku wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag sida uu sheegay Sheikh Hussein Cismaan Cali oo ka mid ah maamulka gobolka kalintii ay ka qaateen samata bixinta dadkii ku waxyeelobay dadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne ayuu ka warramay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan bacda Allah subhanahu wa ta'ala gudiga gurmadka fatahada haajada wuxuu ugu horeeyay tiimkiisa ay dadaal badan geliyeen haddana meelii ay biya ka soo jabsadeen dad ku barakacay sida dhagax jibis oo kale oo hadda xeel gaala joogo sida beerta Umar Dhoor oo kale iyo Faarax Geed dhinacaas oo dhanka Hurudaag ah ayagana qaar ay saameynta ku yeelatay iyo meel ha kabiye meel kale oo hadda yaani heela bardi iyo bilisid iyo raadarka iyo kutiimbi iyo saaso kale kuwaasna dhuruuf ka keenta barakacood waa dhuruuf arin culus aad timid biya soo galay waxyaabo kale yimideen saasi ku barakacay marka barakac sidaas uu qaybsan yahay hadda u soo noqdo maamulka doorka uu ku leeyahay maamulka door weyn aan ku leenahay maxay yeleey markii hadda dhaqdhaqaaqa bilaabanayay oo barnaamijka bilaabanayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa diisa mafalka uu soo yeeri maamulka heer gobol heerdig waa wada qaabilnay waxaa laga hadlay maadaama ay culays badan uu imaan karo in hay'adii ay doorkooda qaataan walilaahi alxamdu hay'adii doorkooda qaateen way dadaaleen su'aashii maalintaas aan weydiinayno ahaa inay wax ka qabtaan baahida ka jirta gaar ahaan dadka barakacayaashana hay'ada badan ka jawaabay islaam relief ah oo horeeyso bii ugu reysa Ceel Jaale geysay haddana raashin qaybinaysa DRC ah kamid oo maacuun iyo alaab iyo biyaha ayagana ayada ay wado waxaa kamid ah self tension daran wardi hay'ada badan runtii ya jawaabtaas bixiyay wardi oo ayada caafimaadka iyo waxyaabaha naga taakuleysay marka hay'adaas waxaan runtii dhamaantood si gaar ah ugu mahadcelinaynaa waana doorka oo maamulka uu ku leeyahay oo gudoomiyaha markii uu la kulmay ama maamulka heer gobolka aan walaalada kulanay su'aalihii la weydiiyay iyo waxyaabaha laga dalbaday qayb ka ahayd inay jawaab ka bixiyaan ICRC oo aad tuulooyinka ayadan raashin ka bixinayso marka hadda maamulka wuxuu ku leeyahay dhanka barakacayaasha door weyn waayo amnigoodii aan sugnaa waad ogtihiin meelaha qaarkood ku fiyaa laga sheego waa dhibaato badan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne wax ku fiyo ka jira malaha mana aadan wala soconaa shacabka aadan loo ilaaliyaa bulshada aadan looga warhayaa habeen iyo maalinba meelaha ay dadka ku barakaceen waa dajinay dajin baan u sameeyay cid ka soo noqotay waa soo dhaweeyay dajin baa loo sameeyay meel cayima baa afarta xafado ay ka degan yihiin ciidanka booliska ay kubana sugu daaday uga warhayaan waa doorka maamulka ay ka mid tahay waan u qeyla dhaaminaa meelahan u galgalnaa sida hadaba aan sheegay oo hadda yaani jawaabta looga bixiyay doorka maamulka ay qayb ka tahay marka maamulku runtii door weyn ku leeyahay maxaa yeelay mas'uuliyadana saarnaa taaskeenayso marka waa kaga maadcelinayaa runtii telefishinka qaranka su'aashaas oo hadda saaki weydiyay iyo jawaabta oo marka sidaas ayaan ugu wada barakacayaashii si fiican u sharxay hadda qorshe waxaan wadnaa 2000 qoys ah oo 4 xaafadood la dejinaya loona dhisaayo guriyo dacweyna ka sameysan halkii markii hore jawaani iyo baakada ay dadka sameysanayeen waa laga tuuraa waxa soo dhan qorshahaasada waa la wadaa waa dhow yahay duqa magaalada Beledweyne waxay ballan qaaday inay marka ay guriga iyo ay bixinayso yaani magarsameeli ay degi lahayd boosaska ay bixinayso marka arintaas oo iska kaashanay maamulka gobolka iyo tan degmada iyo xafiiska duqa magaaladaba barnaamijkaasna waa wadnaa waxay qayb ka tahay doorka maamulka uu ku leeyahay ayay qayb ka tahay xagga barakacayaasha marka waxyaabo badan aan jira marka dadka qaba in maamulka uu meel iska fadhiyo ama maamulka uu iska warqabin waan ka warqabnaa habeen imaannaan booqanaa waa ka warhaynaa waa la soconaa marka hadaan soo gunaanado oo aan soo gabagabeeyo dadka ku sugan magaalada Beledweyne barakacayaasha ah xaaladooda aad u fiican tahay alxamdulillaah yaan waa laga warhayaa Cabduqaadir Zeeko radio iyo telefishinka ZT Beledweyne